نين أنا أركيه هذا يقار حسب قا جوابه أون وأدمودا إن لاس ما يستي سياسيين تنك سوتشي ده برجع برع ومرك أميت كم يده حلا أما مقرن ساي أميت كم يده وكا الله دم تقرك لاس ما يستي وحلا يه نين كا أضيع وسقرن ياه وحكون أحسن نين كا أنشي جيو مرك حوج وكرد ما هذا يستجن الدبده لاس أطورة marka xoog ka dhamaado waan in murqo go'an oo aad u xoog weyn ayaa isagana dibadda loo soo tuuraa isagoo wajigiisa makiinad aad moodo in lagu jixjaxay baa dibadda loo soo tuuraa dabadeedna hadhu tumeel u aadaa waayo uu iskaranaya ninkan la hadlayo ninka waxan leeyahay laba talaabo dib u qaad een maxamuud xaashi iyo qabo no waxan leeyahay welcome soo dhawaada waan idin soo dhaweynaynaa xisbigan anagu hore aanu sheegnay in uu yahay xisbi dictator ah oo xisbiga hanta wada gacanka Soomaaliyeed oo kala een indhaha sida loo marinayaa ninkii la isaa duxliya ku jiray sida aan horeba idinku sheegay in baa dibadda loo tuurayaa waxaanu leenahay waanu idin soo dhaweynaynaa welcome baanu idin leenahay soo dhawaada danta qaranka dhinac baynu ka wada maraynaa ee qaranka dhinac baynu dagaalkiisa ka wada qaadi doonaa waanu idin soo dhaweynaynaa idinka iyo kuwa badan oo kale oo golaha dhexe laga tuuri doono iyo kuwa ergooyinka shirweynaha laga tuuri doono oo fara badan oo kulmiya waanu soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay xisbiga wadani waxaanu leenahay walaalayaal soo dhawaada taana intaasaan ka odhanaya aan kale oo leeyahay haddii dhagax lagugu soo tuuro dhagaxaasi uu kugu dhaco dee dhagaxa lama qabsaday ninkii kugu soo tuuray baa la qabsadaa xildhibaa bukhaari nin la yidhaahdo baan arkayo hadlihii waa dhagax la soo tuuray xiqdi iyo buqdi buu ka sheekeeyey wax allaale wax kale oo uu ka sheekeeyey iyo naxli calooshiisa ka guuxayay uun buu ka sheekeeyey hadalladiisa waxaa ka mid ahaa muusa tacab lahaa muusa tacab lahaa tacabkii muusaad goosatay in xaashiyo hadalladiisa kuwaasaa ka mid ahaa nin weynoo marka uu hadlayo wejigiisa aad arkayso inuu galti yahay oo sharafdarra ka muuqato oo wax aan jirin ku hadlaya waynu isla wada ognahay inuu toddobadii nin ee xisbiga aasaasay uu ka mid ahaa maxamuud xaashi xisbiga kulmiye ee silaayo warqadda la geeyey tan iyo xilligaasi xisbiga ku soo jiray halka uu xisbiga waxa uu u qabtay iyo shaqada xisbiga uu ka soo qabtayna bukhaari meel u si soo taagay aan u garan maayo marka waxaan leeyahay bukhaari ma mudna jawaab bukhaari jawaab ma mudna waxaad moodaa inuu fariin diranayay oo muuse u diranayay fariin malaa wuxuu maqlay xildhibaano horaa laga qaatay xildhibaano horaa wasiirra laga dhigayo malaa wuxuu quudaraynayaa dowladdan yare inay saddexdeeda sanado labada sannadood oo horay dhammaysan doonto iyo kale aan war loo hayn ayuu dee fariin u diranayay baan filaya isaga intaa u dhaaf maayo madaxweyne muuse waxaan leeyahay innaga ballan baa inoo taalla haddii aad xisbigii la wareegtay xiniyaha iyagii dee lamaad wareegin aniga iyo ragga ila midka ah ee maxamuud xaashiye ka mid ii xiniyihii way nagu jiraan kuwii aanu kugu dhisnay way nagu jiraan waana kugu ridi doonaa insha allahu bismillahi.